بقر فيصل عثمان فارح وكم إذا ما ذحت قميت كواوين الصومالي لان يشير تراي دو مان تكو قبت مقالة بروح وحوس وينو تاجري ما ذحت قميت كهل ذي مقالوين كبروع يعري جابو كهل ذي حبنا كهر لانو كسو كذي بيش عسي سدوكرة توح بقر فيصل سادة كود للي حكومة الصومالي لان وكود للي عدالة دروي سدوكرة تمام الحمو وسدو هذا الكيسو دقي وانا كم بقر كو كهل ذي يهري مهاسي هل كم حندوني أنا كيف تيميو جود أهم ب odayaashii ka hadlay magaalada Ceergaabo iyo guurtidii ka hadashay magaalada Burco ee ka hadlayay rag xirxiran ee Sultan Cune ina cadib iyo labada inaan la socdo iyo rag kale oo badan inaan taageero mug iyo miisaan la muujiyo sidoo kale inaan sheego oo cadeeyo guud ahaan dadka aanu ka soo joodna dhamaantood marka la isku daro ka dareen ahaan iyo ka shucuur ahaanba waxay aaminsan yihiin afkaarta ay labada qolo ku hadashay marka laga reebo saddexdaas waa saddexde ceemadiide aanteen qaate iyo cid u yahay garanwa saddexda marka laga reebo dhamaantay waxaanu aaminsanahay xarigaas inuu yahay tacadi ku talagale oo lala beegsanayo dad gaara kadiin ahaan diintu ma ogola ka dhaqan ahaan lama ogola sharciigan iyo indian bayn koolkan iyo xiyaalahan aanu dhiganayna ma ogola heshiis bulsheedka inaga dhaxayana ma ogola in dadka sida duuyada inta meel lagu xidho la iskaga haysto oo aan waxba la weydiin waqti dheerna lagu xidho qofku muwaadinka xaqooqda uu leeyahay in lagu tunta waxay ka mid tahay dadka oo dhan xaqooqdooda in lagu tuntay cadaalad darada anagu aan cabanayn oo aan calaacalayn oo aan isciil kaambiyayn waxaanu sida cadceedda u iftiiminaynaa cadaalad darrada baahsan ee waddanka ka jirta maxaa yeelay dadkii midaysna maanta mid ma aha dalkii midka ahaana mid ma aha halkaana waxa dhigay cadaalad darro cid gaara weliba lala beegsanayo maxaa keenay in iminka Cune iyo ina cadib iyo labada inana la socda inanka xamar ka yimid ee la qabtay wariyeyaasha sida Teere iyo Cabdimaalig lagu raadjoogo intuba waa isku reere maxaa keenay in la dabagalo in la xiro inaan laga harin waxaan leeyahay dadnimada ha la ilaaliyo midnimada dalka ha la ilaaliyo nimanka xorriyadooda si bilaa shuruuda ha lagu sii daayo madaxweynayaasha waxaa laga rabaa ama hogaamiyeyaasha tusaale ahaan inanka yar ee fartajinka ee Itoobiya maanta qabsaday 80 milyan oo kala luuqada oo kala diin ayuu madaxweyne u yahay muddo kooban ayuu Eritrea 200 oo kun dhul kaga dhimatay Itoobiyaana ku sii daayay Sudan buu la heshiiyey Masar buu la heshiiyey Djibouti buu la heshiiyey wuxuu la heshiiyey Muqdisho cid walba buu la heshiiyey waddanka wuxuu ka dhigay free wax alaaliya wixii siyaasadda wixii naagu sii daayay hoggaanka la doonaya iyo in lagu daydo waa ka 8 qodob oo kaliya oo dadka iyo dalkaba u dana oo ummad dhan oo shirtay ay soo saartay oo loo geeyay ayuu midna fulin kari waayay maxaa ka hortaagay inuu dastuurka furo maxaa ka hortaagan inuu commissionka kala diro maxaa ka hortaagan 8 qodob duuduub inuu u qaato waxa ka hortaagan ahdigii iyo miisaaqii jeegaanto ay wada gashay ayaa sida khilaafay oo aan ogolayn dalkan wuxuu daadagay oo hoos dhacan inagu yimid uu bilowday maalintii laba reer oo kamida ummada inta isu tagtay ay tiri marna anaga marna idinka inta kalena marnaba iyo waxbaba bal marnaba dii haba la gaaro doorasho dambe waxbabada miyay cadaalad tahay saddex meelo dadka marka laga dhigo kuraasta wadanka shaqaalaha wadanka meel kasta oo dhaqaale ka imanaya wadanka tuutad laba reero jeegan la yiraahdo inay qaataan ummadii wadanka ku nooleyd oo dhamina ay wanta noqoto cadaalad darada ka weyn waa maxay waxa loo baahan yahay hadii la doonayo in wadanka wax laga qabto in hoos loo eega dadka cadaalada lagu soo noqdo waxaan leeyahay anagu aan calaacalayn wadanku waa daadagay ka soo noqo ka soo celiya halka uu marayo ka soo celiya waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha dibadda jooga ismagacaaba Soomaaliland waa markii ugu horeysay ee jabhada ay dilacdaa oo ay meel istaagto habeen baqaar ku biira maxaa keenay waxa loo baahanyahay inaanu ka faa'iidaysano shalay siyaad barre ayaa jiray jabhad baa baxday maxaynu ka baranay waxaanu ka baranay siyaad barre dhibaatadii ku dhacday inay ahayd wuu fudaydsaday jabhaddii buu yaraystay dadkii ay ka soo jeedeenna jeelasha ayuu ku guray ciddii ay colka ahaayeen jabhadu markaa ay u gashayna uu la heshiiyey haddii maanta waddadii aynu ka bayro weyno oo aynu caare iyo ciidankiisa fudaydsano oo aynu dadka ehelka iyo qaraabada iyo qoyska la ah jeelasha ku jira sii deyn weyno waddanku cagta wuxuu saarayaa tubtii siyaad barre uu saaray cidaydan ugu jirtaana ma jirto waxaan leeyahay muuse bixi waxa looga baahan yahay inuu la yimaado proactive leadership skills waxa loo yaqaano inuu saadaaliyo maxaa imanaya
maxaa ka hor imanaya jabhada baxday intee bay leekaan doontaa maxaa ka dhalan doona burburka dalka yidan ugu jirta cidnadan ugu ma jirto wadanka haynaga burburina ma leh waxaan kala ku soo celinaya oo aan xusaya maanta wadanku uma baahna wasiir wasiir lagu bedelo agaasimo agaasimo lagu bedelo xog hayo lagu bedelo wuxuu u baahan yahay qayb wadaagti saami qaybsigi oo sax ah in la sameeyo oo dadka meel kasto ay degaan lagu qaybiyo deegaanka ay leeyeen inta loog yahay tiradeedu inta leeg tahay inta ay ka soo jeedaan oo cadaalad iyo xoodal haanshi la muujiyo dadka meelaha ka ololaynaya ee muuse madax muuse wuxuu doonayaa in lala kulmo garxaji sahan gacan libaax baan ku shiray homework baa loo diray 8 daqiiqo baa laga sugayaa homework markuu ka soo shaqeeyo oo ficil ahaan uu muujiyo jawaab ku filan oo waafi ah ummada oo dhan deeqda shirka gacan libaax qodobadii ka soo baxay maaha garxaji ku qoseeyo oo kaliya dhamaan beelaha dulman oo dhan bay u hadlayaan dhamaan dalka cadaaladiisa oo dhan bay ka hadlayaan markuu qodobada ka jawaabo oo ficil ahaan muujiyo wadankuna waa degaya dalkuna waa degaya wax waliba way hagaagayaan hadii uu sidaa diido waddanka halka maanta uu jooga meel ka fog baa laga eegaya mas'uuliyadana isaga ayaa dhakada ka qaadaya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ku celinayaa odayaashii ceer gaabo ka hadlay iskamay hadlina dareenka dadka aanu ka soo jeedno oo dhan bay ku hadleen iyo shacabka aanu ka soo jeedno guurtida burca ku hadashana iskamay hadlina dareenka iyaga iyo dadka iyaga waxay aaminsanaayeen bay ka turjumayaan aniguna iyaga ayaan taageeraya waxaan leeyahay guud ahaanba waxaanu aaminsanahay dadkaas inay dulmi ku xidhan yihiin wa khaalid axmed maxamed khaalid bakayle fogaan aragga xorta star tv burco